Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Marwo Shukri Baandare ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorme ee xarunta gobolka Awdal. Wafdiga ay hogaaminayso Marwo Shukri Xaaji Baandare oo ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorme waxa ay booqdeen xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada. Sidoo kale wasiirka iyo wafdiga ayaa booqday sareyaasha ay wasaaraddaasi gacanta ku hayso ee ku yaalla magaalada Boorama. Dhanka kale wasiirka ayaa booqasho ku tagtay xarunta seeraha ee ugu weyn ee ku yaalla agagaarka jaamacadda Camuudo ee bariga magaalada Boorama, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Camuudo Professor Saleban Axmed Guuleed. Hadallo halkaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan: Jigaa wasaaradda deegaanka gobolka Awdal bay ku sugan yihiin si ay u arkaan seerayaasha dawladda ee wasaaraddu ay leedahay beerta Camuud khaasatan, iyo seerayaashii kale ee iyaguna soo marnay ee ku yaala maxaa beerta wasaaradda agteeda ee magaalada u dhowey magaalada Gaadhey, si aanu u xalino beeraha iyo fiditaanka magaalooyinkaysa soo gaadhay iyo kormeer noogu timiday. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Shaqada wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal waxaan mar walba heegan ugu jirnaa sidii aan isbeddelkan cimilada iyo bilicda magaalooyinka han dhirtii loo soo celin lahaa, dhulkii lagu diyaarin lahaa, maxaa hayday dhir lagu beeri lahaa, intaan hayna seeraha dhexe maahayna kana inaan u bedelno seere, maxaan u bedelno xarun nursery regional ah. Wasiirku maanta Gabiley iyo Booramaba mataqaanaa way isku soo martay, hawlo shaqo u socotay, anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabka gobolka oo hawlo shaqo xeebta gobolka ugu maqan oo soo indhaynaya abaarihii gobolka iyo mataqaana mashaakilka ka jira. Waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaan kuleh. Marka waa noo sharaf maanta inaad kugu soo dhaweyno beertan. Anana waan insha allahu tacaala qaybta maabinka iyo ilaalinteeda inaan qayb badan wax badan ka geysano waan rajaynaa insha allahu tacaala. Maanta waynu wada joognaa inta dhulka la ilaaliyana waase dalka guud ahaan xaalufkaasi wuu socdaa, waxaulina wuu qaatay. In fact sanadba sanadka ka dambeeyana wuu sii xumaanayaa, halka inagu dee dadaal balaaba inaan helin, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo gobollada iyo degmooyinka iyo institutionska qaranka ee dhisan iyo wasaaraduba inay iska kaashadaan. Waanu idin soo dhaweynaynaa, wixii aan idinka baahadna dambena waan idinku imanaynaa insha allah. In gobol kastaba aan xoogaal anagu u noqono aniga iyo wasiirkaygu, isla markaana la dirdirgeliyo howlihii wasaaradda ee gobollada ka jiray. Beertan waynu insha allahu ka shaqayn doonaa. Waxaa kale oo ballaarin doonaa nurseriga ay leedahay wasaaraddu ku yaalla magaalada gudaheeda. Waxaa kale oo isagana nagala shaqayn doontaa dowladda hoose wixii ku harsan dhammaystirka seeraha hawshiisa insha allahu tacaala. Maanta halkan waxaanu doonaynaa kolay inaan agaasimuhuna u iclaamiyey inaan sii iclaamiyaan sii iyo isduwahaba waxaan runtii ay sii iclaamiyeenba beertan inay maka runtii xoog la saaray sida gobollada kalena beerahoodii loo saaray. Tani tii 14aad weeye, 15aad. Tani waa tii 14aad saaka, tii 14aad baan dhagaxa soo dhignay, tii 15aadna maanta waa tan Selanun baa markaa noo hadhay. Boorama timid bay leedahay, tanna waa tii 2aad. Tan waa ta weyn aanu doonaynaa inaan kasoo saarno khudradda. Waxa laali wixii khudradda ayaanu doonaynaa in xoogga ku saarno si looga qaato beeralaydu uga qaataan oo dadku uga qaataan oo u beertaan ay oranin geed saytuun aan waayay iyo waxaan waayay geed liina, tan aan xoogga saarin iyada oo aan ka faa'iideysan doono expertise-ka ama aqoonta jaamacadana aan aad uga faa'iideysan doono. Wixii halkan yaala oo dhan runtii Ilaahay baa mahadlay ilaalinta jaamacadda ay ku badbaaday. Maantana waxa laali wixii kale aanu isaga baahanahayna waan ka wada hadlaynaa. وعبد غني محمود إصدار تي في بورا ما ذهب شيل walla jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.